goobaha ay ku nool yihiin dadka soo barakacay ee Muqdisho waxaa lagu tiriyaa meelaha ay ka jiraan nadaafad darada isla markaana sida fudud ay ugu faafaan xanuunada. Dalka wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in laga helay kiis ka mid ah coronavirus ayay dhaqaatiirtu jeedinayaan talooyin muhiima oo la xiriira ka hortagga xanuunkan. Laakiinse ma ka warhayaan barakacayaasha fariimaha caafimaad ee la jeedinayo. Goobjoog ayaa booqatay qoysas barakacayaala oo ku nool duleedka Muqdisho, halkaas oo nadaafad ahaan aad u liita. Qaarkood ayaa weydiinay bal inay ka warhayaan xanuunka corona. Haddaan ka hadlo cudurka la sheegooyay oo hadda soo galay magaalka oo Soomaali dhexdeed hadda laga sheegooyay, xamar laga sheegooyay, mana soo gaarin. Ilaahayna mana soo gaarsiiyo. Wax hadda kaamle inaan ahay oon ku aragnina ma jirto. 12 sano iyo 4 sano waxay tahay kaamleysa u degangnaa inta ka guur ha gedeg inta ka guureen. Cudurka la sheegay hadda la sheegooyay dhegta waa ka maqnay dhaayda Ilaahay mana tus. Mana arkin Ilaahay mana tus. Hadda la sheegooyay wax cudurkaasaa soo socdoo saambaa la yeelay kanbaa lagu suubinaa kaasaa laga suubinaa lileeyahayna ma arkin. Mana soo gaaray idinka hortiin idinkaa noogu horeysaan. Idinkaana idinku mahadsannahay inaad noo sheegtan daawada noo doontan wax allaale si looga hortagay si looga daaweysina isigale ilaahan ka sugeynaa idinka idinka sugeynaa. Aafadii ma haysano. Biila'aana banahay haddadaan hadda tan ahan tahay gurigayga haddii tagtid hadda aago yar wax yar iigu jiro galaas biyo hadda kan ada cabto wiilkay cabto walaalkay cabo gurigay ma yaalan. Horta meelaa biyo yaalan horta bariise ma leedahay waa maya. Marka tabarto horta waa yaalay dhibaato waa jirta dhibaatada waa jirta dhibaato kaamkayna dhexdiisa ka dhibaato badan maba jirtaba. Hay'adaha caafimaadka ee waxaan ka codsinaynaa haddii wax la isku taraayo oo la isku waxaynayo waxaan ku codsinaynaa inay biyo noo keenaan inay daawo noo keenaan caafimaad ilaaha qaba inay wax allaale wixii caafimaad la siinayo ay noo keenaan ka hortagii nadaafadii wixii kulli inay noo keenaan kama horeyna biyo nooga soo bilaabaan. Barakacayaasha haddii nahay cudurka hadda mago waa nadaafada ma haysana. Haddaada beri waa iskulu dhownahay waa nadaafada ma haysana musqul ma haysana. Biyo ma haysano, jadeecna tadan guri ma haysano. Annaga horta wiilkeena obolkeena ma maqlin. Soddon iyo waxaa jiraa 6 sano. Corona virus wiilkeyga ma maqlin ani. Ilaa mobilkan ilmaha dhagaysanayana ka arkay, yaa ka dhagaystay. Waa jiraa laleeyahay waa arkin wiilkeygana ma qof qabana ma arkin, Ilaahayna ma soo gaarsiin. Biyo ma haysano, musqulo ma haysano. Ii sheegaada ka hortag saas ay hadda anaga haysano, nadaafad anaga hadda haysanana malaha. Kolay buushleyn waa ogdihiin idinkaba nadaafad fiican kolay ma laha. Ilaahay cudurkaas nooma keeno ma ogi haddii noo imaado dhibaato badan ma keeni karaa. Cali Xayle oo ka mid ah hogaamiyaasha kaamamka dadka soo barakacay ayaa sheegay in warbaahinta un ay ka maqlaan coronavirus isla markaasna aysan jirin wacyigelin. Walaal coronavirus dhagaha waa ka maqlay wadamada kore inaa meel hebleey Kenya sida iyo wadamadaas oo hadii la sheegay waa maqlay. Laakiin waxa maanta aliyad bilyadda oo Soomaali gudaheeda ah ma arkin. Soomaali hal qofaa lagu sheegay ladhahay elboorka lagu hayo ilaa jar inaan jirin allah yaalam. Laakiin aniga Soomaali ahaan markaa waxaan aaminsanay inaan jirin cudurka la sheegay dhan. Waxa nadaafad la yiraahdo hal xaba hab yaraata ma haysano. Musqulaha ilmaha sida hadda aad arkeydeen banaankan ay ku haraan wax anaga ah haysano hab yaraata ma lahan. Waa igelin wax socdo maba arkin mada. Waxa dowladda mise dhinaca caafimaadka hay-adaha adduunka waxa kasoo hal qof maba arkin weligeen. Bartaan iska taagan hadda. Meel hadda kale maanta anaga aan meel oo goob caafimaad ahoo hadda anaga noo dhow aan aadayno oo aruurta mise dadka weyn mise waxa la sheegaa iyo la sheegay anaga isku mid aanu tahay maba ogeynin. Waxa la iskuga difaaco oo gaashaan yiraahdo ma haysano anaga. Waxaan ka hooseynaa intii inta hadda la sheegay iyo intii kasii daran oo ugu gaasho ma laheeday
ilaahay nagu soo qaado inaan noo keenan nala soo gaaraan si degdeg ah. Goobtan aan ku suganahay waa kaan baraka ciyaala oo ku yaala duleedka Muqdisho. Kama jiraan wacyigelinta ay dirayaan dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee ku aadan ka hortaga corona. Mana jiro shakhsiyaad kale oo si gooni ah isaga xilsaaray. Anfac Aadan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.